qodobka shanaadi nebigeenna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, yaree oo ha badsanin qosolka, maxaa yeelay qosolka faraha badani qalbigu dilaa. Maxaa yeelay qosolka faraha badani wuxuu tilmaamayaa ruuxaasi in qalbigiisa wax badani ka maqan yahay, oo qaflo iyo halmaan iyo moogaan uu ku sugan yahay. Ruuxu hadduu qalbigiisa uu ka buuxo geerida iyo cabsideeda, qabriga iyo xaaladihiisa, qiyaamahi iyo ahwaasheeda, rabbigaabaad hor istaagi doontaa, siraadkaad mari doontaa, janniya naar baa jirta, khaatumadaadu maxay noqon doontaa? qalbigaaga markay macaanidaasi ka buuxdo, beddelka qosolka faraha badan waxaa beddelaya in badan inaad walwasho ood murugto. saas daraaddeed baa nabigeenu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, low taclamuuna maa aclam, haddaad ogaan lahaydeen waxaan ogahay. jannadiiyo naartii buu ka sheekeeyey. waxa aan ogahayeen ka warhaya, haddaad ogaan lahaydeen oo qalbigiinna ay ku jiri lahaayeen, in badanna waad ooyi lahaydeen, wax yarna waad qosli lahaydeen, buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. laakiin waxaan ogahay baydaan ogeyn. iska qoslaysaan waa yaa, iska qoslaysaan waa. qosolkaaga faraha badan iyo faraca waxaa loo diidan yahay marar fara badan, wuxuu kuu jiidayaa waxaan loo baahnayn. marka qosolkaaga yaree, qosolka badani qalbiguu dilaa, oo macaanida khayrka ayuu ka dilaa, ayuu nebigeenu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. in badan cabsi iyo murug iyo walbahaar iyo mustaqbalkaagood ka fikirto ayaa la doonayaa noloshaadiiyo inay qalbigaaga buuxiyaan, wax badanna ay ku saameeyaan. taasaa nebigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu ka digayaa. macnaheedu maaha asalka qosolka lama diidana, ibtisaamada lama diidana, qosolka asalkiisa maaha waxa laga hadlayo, laakiin waa badsashadiisa, inuu ruuxu badsado, taasaa la diidan yahayo macnaha khatarta a keeni karayse. nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh khisaasha shanta ah, shanta arrimood oo macaani waaweyn ku fadhida ayuu nebigeennu soo bandhigay. yaa iga qaadanaya buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. waxaa laga maarmaana dhammaanteen inaan farta u taagno sidii abu hurayra farta ugu taagoo nidhaahno qaadannay rasuul ilaahayo, lianna danteenna weeye, maslaxadeenna weeye, aakharadeenna weeye, adduunkeenna weeye. taasuu nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayuu qodobadaasi kaga hadlay. aynu si wanaagsan u qaadannay. sallu wasallimu calaa khaatami alanbiyaai waalmursaliin, allahuma salli wasallim wabaarik calaa cabdika wa rasuulika muxammed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.